calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid usoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furda wararkii gudambeeyay waa subaxnimo arbaca khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasiya mucaaradka oo jawaab kululka bixiyay go'aankii dowladda federaalka soomaaliya ay ku joojinaysay mudaharaadyada maalinta jimcaha soo socda iyo wasiir xundubey oo loo jawaabay xildhibaan cabdiraxmaan odowaa oo hadda ku magacaaban xoghayaha madasha xisbiga qaran ayaa ka falceliyey shirka jaraa'id ee uu wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta xasan xundubey ku shaaciyey in dowladdu aysan ogolaan doonin in bannaanbax uu ka dhaco magaalada muqdisho waxa uu sheegay in xasan xundubey ay isgaranayaan muddo ku dhow 30 sano islamarkaasina uu ku qaano inuu yahay nin go'aan leh balse hadda uu isbedelay isagoo sheegay in dhibkii ka dhashaa amarkii uu bixiyey maanta uu dushiisa saaran doono islamarkaasina asiga loo qabsan doono qoraalka uu cabdiraxmaan odowaa ugu jawaabay wasiir xundubey ayaa ku bilowday waxaa shir jaraa'id qabtay sii hayaha xilka wasiirka amniga xasan xundubey jimcaale oo sheegay in mudaharaadka sharci darro yahay taas oo khilaafsan qodobka 20aad ee dastuurka arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay sharci darrada uu sheegayo sii hayuhu muxuu u cuskaday mise isaga ayaa bedelay qodobka dastuurka ahi oo xaqaasi ku xusan sida aan wada ognahay dastuurka waxaa wax looga bedeli karaa in 3 meelood 2 meelood ee baarlamaanka soomaaliya ay ogolaadaan sidaasina lagu bedeli karo qoraalka odowaa ayaa intaasi ku sii daray waxaase leeyahay saaxiib la tasho damiirkaada kulley sidaasi ka gidisan ayuu kuu farayaa waxaad ogaataa adiga iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday midna xaq dastuuri ahi oo muwaadinku leeyahay ma diidi karo taasi dhegtaada ha ku dhacdo ugu dambeyntii cabdiraxmaan odowaa wuxuu qoraalkiisa ku yidhi hadalka uu ka sheegay warbaahinta haddii ay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dhaqan geliyaan dhibka ka dhasha cidda mas-uulka ka ah waa xundubey oo wasiirka amniga ahi waxaana xusuusinaa in uu afhayeen u noqday madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday in aysan ahayn mid u cuntanta wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubey jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si cad u sheegay in mudaharaadka ay iclaamiyeen golaha midowga musharaxiinta soomaaliya aan lagu qaban karin magaalada muqdisho dhinaca kale ciidanka harmacad oo bannaanbax lagu taageerayo farmaajo ka qayb galay magaalada beledweyne ciidanka harmacad ee dhowaan la geeyey magaalada beledweyne ayaa bannaanbax madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee soomaaliya ku taageerayaan ku qabtay qaybo ka mid ahay beledweyne dowladda xilgaarsiinta ayaa ku sheegtay in la mamnuucay isku imaatinka shacabka caabuqa 19 awgiis balse weli wax war ahay kama aysan soo saarin bannaanbixii lagu taageerayay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee ka dhacay beledweyne askartaasi waxaa wehelinaya caruur iyo kuwo ka shaqeeya goobaha qaadka lagu iibiyo maamulka hirshabeelle ayaana bannaanbaxaasi soo abaabulay waxa ayna taageero u muujiyeen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa bilaabay in ciidanka qaranka uu adeegsado ololaha doorashada si uu mar kale kursiga ugu soo laabto taasi oo dastuurka dalka baalmarsan bulshada reer hiiraan ayaa wax jaceyl ah u haynin farmaajo maadaama uu dhisay maamulka hirshabeelle oo dadka reer hiiraan badankooda aysan weli ogolayn dhinaca kale beesha caalamka oo ku baaqday kulan degdeg ahi in la qabto saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka waxay ugu baaqaysaa dhammaan saaxiibada heshiiska 17 Sebtembar inay si degdeg ah isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada iyadoo laga ambaqaadayo howshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-16 Febraayo madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee soomaaliya iyo bulshada rayidka ahi si loo xaqiijiyo in doorasho ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagal ah isla markaasina guddiyada doorashooyinka ay u howlgalaan si ka madax bannaan dano siyaasadeed ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay muqdisho 19-kii Febraayo waxa ayna ugu baaqin dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si loogu ogolaado wadahadal siyaasadeed inuu horay u sii socdo hase ahaatee jimcaha soo socda ayaa dhacdo kale ee damacsan tahay in dowladda farmaajo oo wakhtigeeda dhacay inay ku samayso midowga musharaxiinta mucaaradka u ballansan inay bannaanbaxaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wasiirka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo sheegay in filla soomaaliya ay ka badbaaday afgembi xooggan isla markaasina la fashiliyey wasiir dube oo sheegay inay ka badbaadeen afgembi hubaysan wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan dube ayaa sheegay in muqdisho jimcihii lasoo dhaafay laga sameeyey iskuday afgembi sida uu hadalka u dhigay wasiir dube ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ciidamada amniga ka hortageen iskudayga afgembigaasi isla markaasina la fashiliyey waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yidhi 19-kii bishaani waxaa muqdisho ka dhacay isku day
أفغان بعيدا ما هو بيسان أيا يمد ملو دو في الصوماليا وحين دهن تلك الدولة كم جرتو مدحوين مجرو وحاسي ألا مهديس أهي إن لغا خورتاغو إسكو دياسي هذا كان وزير كورفافين تايا كسو آده يحل معارك أي شيئين جمعها صوص عطا إن مقدشة وكرد عدونا بنا بحادو بلارن لوغنا سوهر جيد الدولة دا في دراك الصوماليا قار أهان مدحوينها وقتي كسا دمادي محا إمن كسو يرسي يي وزير دوب إنو يره هذا أفكن بأيا كبت بادني وحاو دونا يا إنو قيل كدكت جمعها صوص عطا مدهرات كدعيا إن أو يره هذا وحاي دونا يان مركلة إن دولة دا في دراك الصوماليا أفكن بكو سميان هسا آتي وحان سور قلين أيو كو هدلي لما أغا هذا كان وحو أولد جيدو ما دام الددكي بنام بحي الرساس أو دلوغو قاضي هاوين كا سينا عيدا مدى أي ورين هوتيل كاي دقنايين مدى حدي هور الدولة الفيدرال كصوماليا إسلا مركاسينا سوبيح كدن بي قبي أهم بايسان صوبحين لما أغا مالين تجمعاها واحد عدونو معارض كا مشرحين تا معارض كا أيا مرحا دي مانت اللو ديدي وحا معقول أهي إني أيغان هوبكو دهرو سوقاتان ما دام الدولة دا أي حقوق دا قفك موادن كاهلية أي ديدن تاي تاسنا معدهين معنه دا أي تاي قفكي حقوق دا دكو ديدا وإنات شن تالسك عيلسا معارضك يا إمينك هوب أرورسي أقوينا أبيت سمينا يا كسي أي هالكاسي أمان كدو إلا شدان ونصوبنا بحان لنا عكال وزير كارمه الدبادة فدرالك صوماليا أو لغا حلي عابو قسقال إطوان إسوا كوحانو سانا يدال كاسي بروندي وزير كارمه الدبادة صوماليا محمد عبد الرساق محمود يا شاعيي إن مالنتي سدحاد أو كو كارنتيلن يا هاي الدالك بروندي كد بمركي لغا حلي عدرك عابو قسقال إطوان وزير محمد عبد الرساق أو لحاد لي تلفيشن كدولة دا يا شاقي إن عدرك أو آد أو فافي صوماليا إسلام مركاسنا أو كسو قاضي حمر islam markaana laga helay markii uu tagay dalkaasi Burundi cudurka covid Soomaaliya aad ayuu ugu faafay aniga hadda waxaan ku suganahay dalka Burundi oo aan imaaday shir hadda maalintii 8aad waxaan ku jira karantiil sababtoo ah waxaan xamar ka soo qaaday cudurka caabuq 19 shirna cid lama yeelan oo intaasii waxaan ku xiranahay meel daawo ayaa ii socota ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka ayaa ku cilciliyay in cudurka aad ugu faafay gudaha dalka Soomaaliya isla markaasina uu garanayo dad badan oo u dhintay iyo kuwa hadda la ildaran isagoo u muuqda inuu ka faa'iideysanayo fursadan ayuu sheegay inaysan macquul lahayn in hadda Muqdisho lagu dhigo banaanbax iyo isku imaatano kale oo waaweyn ayuu yiri taas oo macnaheedu tahay inuu ka soo horjeedo jimcaha banaanbax dhacaya aqli ma ahan ayuu yiri in la yiraahdo dibadbax la isugu soo baxo shirarkii golaha wasiirada iyo isku imaatankii oo dhan ayaa hadda la yiraahdo ayuu yiri sidoo kale shirarkii dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dad badan aysan isugu imaanin ayaa la yiraahdo ayuu yiri sidoo kale dowladda waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay in laga digtoonaado isku soo baxo ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaq dhinaca kale Jubbaland oo faahfaahisay kulankii Axmed Madobe iyo wakiilka ka socda beesha caalamka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo uu hoggaaminayo wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr. James Swan waxaa kale oo wafdigaani ka mid ahaa wakiilada midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Barlanke iyo safiirka Talyaaniga mas'uuliyiinta ayaa yeeshay kulamo miro dhal ah iyadoo sidoo kale hab maqal iyo muuqaal ah ay kaga qayb galeen safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo wakiilka midowga Afrika Danjire Francisco warka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in kulamadani diirada lagu saaray xaaladihii u dambeeyay ee Soomaaliya ay arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee maamulka Jubbaland ayaa shalay horay shuruud adag ugu xirtay in ay ka soo qayb gasho shirka ka socda magaalada Muqdisho isla markaasina sheegtay shirkaasi in lagu qabto meel ammaan ah laakiin lagu qabanin fila Soomaaliya taasi ayaa caqabad xoogan ku noqotay shirka iminka ee ku shirsan yihiin fila Soomaaliya madaxweynaha xilligii soo dhamaaday Farmaajo iyo Cali Guudlaawe sidoo kale qorqor lafta gareen ayaa asna ka mid ahay dadka Muqdisho jooga oo la shirsan fila Soomaaliya.